بسم الله الرحمن الرحيم. بغركا بغر برهان بغر موسى من حويناها بنتلان عبد العزيز محمد علي مرحبا شرفت على هلكا كسوغان تدويناها هلكا سوب وحيد لما تي وايد سلام اياه. مركا ugu horeysa waxa raba boqorka inaan hello hello hada marka ugu horeysa waxa raba inaan u hanbaliyeeyo boqorka waxa maanta loo dhiibay wax sahlan ma aha sidaa darteed waan u ducaynayaa in Ilaahay la garab galo. waxaan rabaa dhowr eray oo ku saabsan xagga dhaqanka boqorka iyo boqortooyada inaan idhaahdo maadaama aynu u fadhina arrinta iyada ah. maxaa boqorku dadka boqraday xaq ugu leeyahay? maxaase isaga waajib ku ah? dadku waxa weeye waxaad moodaa inaynu ka soo fogaanay dhaqankii, markaa wax yar baa inooga haray, intaa yaroo inooga hartay inaan dib idiin xusuusiyo haddii aan la idmo. waxaa ugu horreeya boqorka soomaaliyeed weligiis sidii loo badnaa ciidan uu amar siiyo oo dadka uu haddii alla kuu roo yahay waxa uu rabo ku khasbo ma lahaan jirin. waxa uu wax ku xukumi jiray waxay ahayd xurmo iyo waxaan ay gaaladu tidhaahdo moral authority, macnaha awood akhlaaqeed in laga dambeeyo in haddii aan la kuu rooyahay haddii la diido amarkiisa iyo haddii aan la kuu rooyahay waxyaalaha uu soo jeediyo in la eedi doono oo haddii aan la kuu rooyahay xabaarkiisa uusan dhulka dhicin ayuu wax ku xukumi jiray ciidan uu wax ku xukumo oo dadka uu ku khasbo badanaa ma lahayn boqortooyada soomaalidu. boqorka waxaa loo baahan yahay dadka maanta boqraday oo kale badi haddii aan la kuu roon yahay inay dacab u noqdaan oo la shaqeeyaan ayuu xaq ugu leeyahay. wuxuu xaq ugu leeyahay oo kale guddoonka uu soo saaro in la yeelo arrinta uu hadba ku yacni dhawaaqo in la yeelo oo aan la daba marin oo aan lagu aflagaadayn oo aan lagu dhaqo. boqorku waa inuu yeeshaa boqortiise nin la yidhaahdo ama niman la yidhaahdo ag fadhiya oo talada fiican siiya midda xunna ka ilaaliya hadduu gafana u naseexayo yidhaahdo sidaa ayaa saha yeel. boqorku wuxuu xaq u leeyahay in loo dabaaldego ma aha maalintan oo kale keliya in haddii aan la kuu roon yahay la duubo oo caana lagu shubo ma ahe markuu hadda safar ka yimaado iyo markuu meel aadaayo iyo in loo dabaaldego oo la xusuusiyo inuu yahay boqorkii haddii aan la kuu roon yahay baas. waxyaalaha ugu daran oo boqorka marin habaabiya oo lumiya oo waddada wanaagsan ka leexiya waxaa ugu badan la taliyaha xun oo aan daacadda ahayn. sheeko waxaa jirta aan idin sheegayo oo sayid maxamed cabdilla xasan allaha u naxariistee nin la oran jiray nima abdi runaa nin uu ahaabaa sheekeeye waa dambe wuxuu yidhi saddex waxyaalood oo aan sayid maxamed kula taliyey ayuu ku jabay toban sano kadib oo maxay ahaayeen baa layidhi wuxuu yidhi annagoo ayl degan gelin gaale iyo elig dandala iyo ilaa gabac oo baddii xukunaa intaa badda ku saabsan oo buurta xukuna oo geligaalay dadagay arigii iyo xoolihii naga bateen oo saan beera u qodanaynay beerihii meel haruurkii meel ugu suban la waayey ayaan la taliyey buu yidhi sayid. markii hore waxaan idin yidhi waxaad yeelaysaa sayidii
نمن بيرا قطي ما دغال ما انا بيرا هي دغد بيري ما كاس كده انا وين نبي وح افك لا غليو سفر نوغ ايمانتي دي نولكاس ساقا يا حيبهاس او كين سيدي ادانا كولو يا دف تمر ورنا ان كين تيرو halka gaalku joogay meesha soo gaaray waxaan ku yiri bii sayidi dadkan waa ay jaajuusayaan safarahooda inaga daayay sanno iman maanka waa war aan helin loogu dambaysan waxa idin bii sayidi meeshan buule leey iyo balweeyo geel ku dhaqmi maaye meeshii yaani nugaal dib noogu horo nugaal aan tagno hadii aan ku rooyay xuduudii daraawishay iyo garabkeedina waa joogay halka aan geey waa yaa labida talaaxa waxaan nabid buuray dhagii ah banaan ah awalna buuriyey bad baan haysan markaasaan ku jabnay waxaan ka soo wadaa waxa weeye la taliyaha xun had iyo jeer waa marin habaabiya boqorka daacad kasta uu yahay waxaan garanayaa nin la oran jiray suldaan diiri oo suldaanka garxajis ahaa ayaa waxaa la talin jiray in la oran jiray meeyaa gilka dheere mid uu guddoon saaray oo xukumay baa ogaaday meesha laga galay inaysan suldaan diiri ahayn ay tahay meygaag taladii suldaan diiri iyo tacabkii meygaag dhehbi wuu garta carab darable luga darable laga galan ogbaal maxaa boqolka looga baahan yahay marka intaasi waa inta isagu u baahan yahay intuu xaq u leeyahay waxaan ka tegay boqolka waxaa loo baahan yahay markii la duubo isla markiiba in la xooleeyo in la xooleeyo maxay tahay ma ahaan ma aha wuxuu waxa weeye in xoolo la siiyo xiladiisa iyo gacantiisa la buuxiyo maxaa loo yeelayaa waxaa loo yeelayaa inuusan gacan kale u baahan beri ka maalin isla markaasna wixii u yimaado soo martiya uu dhaqaalayn karo wax siin karo labadaas ayaa loo xooleeyaa boqorada hadda waa la magacaabaa oo keliya bas maxaa boqolka looga baahan yahay marka waxaa looga baahan yahay dadka inuu la tashado dadka oo dhanna maaha guurtida wax garadka ah ee beesha boqratay waxaan ka hadlayaa waa taariikhda hore anu hadda waruma hayo wax socda haddii uusan sidaa yeelin wuxuu noqonayaa nin taladiisa keliya dadka ku khasba oo ku dulqiya oo anaa idiga soo raac weeye markaa ayuu noqonayaa hadduusan la tirsan dadka waxay odhan jireen saddex lalama heshiiyo saddex turqata naag ah taxdaa walaad ah iyo taliya tiita ah turqata naaga waxa weeye naag ninkeeda la dirirto oo markii loo yimaado oo dabcan in la heshiisiiyo maanta oo dhan aan heshiis laga helayne usha inta mudata tiraahda waxay saddex intaasoo dhaara iga tahay haddaan waxaasi waxaa la yeelin inaan reer dhaqmayn carruur aana haynayn guriga aana ku noqonayn mar kasta intaan la soo taagan marka waa in la furaa xalli kale male taxdaa walaada waxa weeye walaadka waxaa la siin jiray inta loo qalo wax ayaa hilibka inta fiican la siiyaa inta xeero loogu keeno dadkii neefka lahaa oo usoo qalay diin jacayl waxay ka qabaan isagii bay siinayaan waxa alla wixii fiican afartii adin haddii ana kuu rool yahay leggii wixii oo idin walaadada minina wuxuu yidhaahdaa warheerkii wax ma reebine adigu wax siiyo haddii aan la kuleey wax u reeb nina markuu dhalguu taxdaa inta haddii qaato markaasuu ciddiisi iyo gurigiisi waroo inuu la tago reerkiina waa bakti waxba maayo taxdaa walaad iyo taliye jiitaa taliye jiitaa waxaa hadda loo yaqaan dictatorka weye tayda maaha mid kale socon mayso yidhaahda saddexdaa lalaba heshiiye bay yidhaahdeen waxay odhan jireen oo kale saddex baa boqortooyo kaa qaada ama ku dhaafisa gar eexo haddaad dadka u kala eexato guddoon jilicsan go-aan la gaaray fulintiisa haddaad ka yacni ka leexleexato oo ka shakido waxaa la rabaa inaad bir ku goyso haddiiba la guddoonsaday wixii iyo gacan guran waxa weeye xoogaha bakhilnimo waxaa la rabaa markii lagu soo maraba inaad wax bixin karto sidaa darteed weye waxaa loo leeyahay ha la xooleeyo boqorka iyo suldaanka iyo wabarka midda soomaalidu waxyaalaha ay ku fiican tahay iyada oo aan ingiriis iyo baarlamaanadiisa ka dheehan
وحكم إذا ديمقراطية سعيد ديمقراطية بلدك قال كود فوضى وحقوله تكته واتق عن النكي وقالين في عبد الله في عبد الله ساحد قمان له رجلي تقوى حنكو معمولة يا قانا مكو معموسي مسأين عنه النهاية تولمهم ما يرتن وطهي أن وليبا كجمي العدد هاي ميرسة ديداني مصلاح أنك عن إيدي قايد ميدك مسارة أيو ميك عني أجمع أرمك أمام مرادي ياسو مسك إن أفي قالوا أرضا كمان معيد مول إن أفي وفار حفي ولطري هاي وتريحن ملك بوحي ميسا وفري عنه فريصان ما يوي وأنك يدي مسلك ما عبيد سمو والله أن ماذا حكي أقوي أنا عندنا إن لا خصبه ميك ما لحد هاي معها إنه خصبه عندنا أو أما هو بقاطه أما هو عن كاس إنك لو رجع ويلوال قراد ويلوال وحلقة هيا وحو رجع على هذه وحو هذه أنا أقول هذه هاي في سمال مريبا آخر كإنه يري رج هو يدي أنا أو هي رج هو يدي إسنا وانو هي يو ولا رو وحو كل عامه وسوى هاي ملك وحو يرجع قبل حاجة على قدها يقدها على قمدها هنا وتكون مهما هاي بقرك سري ملكي بيجي قال لك شو حول بورها حول ساس ما حوله إيه قرط إن لو كان صلا أو قرط نقه هدي لو راعه أهلا وسهلا وفي عنتي قدوه كان أوش ذا ملك لو راعه أما حاسين السوقي بدو تركوا لي يعني أنتو كتليو أما لو أما لقوا ذا تليو أو قدوميو ما أنت أرنتي بقركو يا أرنتي وبركو يا أجاز يا جلاد سيدي وكبر أرنتي ما أنت في المجال بعلى نقضي دولة بعينه نقضي waxaa loo baahan yahay hadaa waxaan maqlahay boqolku inuu siyaasad gala maaha haduusan siyaasad gelinsan waxba hagaajinaysa siyaasaddu maxay tahay siyaasaddu waxa weeye inaad maamusho ummadda nolosheeda inaad maamusho haddii hadaa waxaa la lahaa boqor oo meel kasta tag siyaasadna ha gelin baa leeyahay ma aqaan macnaheedu siday isu qabanayso boqorka maanta waa dhalinyaro waxaan soo gaaray boqorro waaweyn oo odayaal oo gaboobay ما أنت واحد اللي يرى قرأت جامع أو أحد أي أن كان شوقي أيام كي قيم قرأي على مسار تنسي وذان كي قيم قرأي لندن ما أنسك صورة عنا مركب ورا بابور ديارة هي أنسك صورة عنا أبار ما كان شاكي سنة وأنا وقالي اسكو مدين أنا أصحنا اسبراني أيو وحو الله صبح اللابتوب مكاسان يابا وحا أريد سوماليا دور اللابتوب وتعوامه ملاب ده خصب انه غطى اللابتوب ملك قبل واحد كده اسماعيل من اللي هي جاري مال يعني وحي رب انا اسوق جاري اسوق اسماعيل وجاري سه هي اسماعيل من اللي قبل اهو اه كل شيء حبل قال عليها لقى حور يا جاري مال هاي شو صور قلنا ما قايبات جاري مال قال عن كاس جاري مال هاي وحي رب عن كاس ما كاس ما عنده عين هدول اسماعيل شوقي هذا اورن لها بان السيري وحو اورن لها لابتوب جراد هيستبعد جاري ما راحين يقدر الهواء نسير أهلي مو سير ويه نك